dab ku shiday dalluntu quday iyo dugobadu saaray dabinada la xiray iyo xarkaha guudka laga daahay dilka ciil afweyn iyo sanaag dhiiga lagu daarshay dameenanta bari iyo galbeed wuxuu la doonayo shaxda muuse digay waa mid aan cidi dareemayne abwaanka caanka ah ee cismaan axmed maxamed oo lagu naanayso abwaanku jare oo telefishanka sahan ugu warramaya hoteelka kaafiya magaalada burco ayaa waxaa wariye suugaana ku cabiray marxaladda iyo wacyiga dhabta ah ee waqti xaadirkani ka jira deegaanada soomaaliland isagoo dhaliilihii ugu cuslaana hawada u mariyay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne muuse biixi cabdi waxaana ka mid ahaa abwaanka ereyadiisii sida tan halkan waxaan ku duubayaa gabay la yidhaahdo dameeridha raacday gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa wacyiga taagan ayuu ka hadlayaa marka dee mar baa anagu waxaanu ku hadalnaa wixii markaa taagan baanu ku hadalnaa marka wacyiga waddanka ka jira ayuu gabaygaasi qayb ka yahay marka gabaygu sidan buu ku bilaabanayaa qoloqolo in loo kala dego oo darafyo loo qaybsho oo laysku kiindilo rag bay daawadii tahay oo markay daamo loo kala qaxo ee siigo kor u diisho ay dirirto laba reer rag bay toodu darartahay oo niman baa ku diigsada markaa kala dareertaanee daaroodka baxay iyo hartiga dabadda loo saaray dabka habar jeclada lagu shiday iyo duudda habar yuunis beelaha isdilay iyo shacbiga laysku dabargooyey dalka shiikh wixii bari ka xiga horumar loo diiday ee hay-ad qura oo degta iyo hay-ad qura oo degta iyo dowlad laga dhaarshay galbeed dooga laga beerayo iyo bari dagaalkiisa ina biixi dambaa ugu jirta oo waasha xuudegaye haddaan maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu muuse uun daba socdaa waa damiinnimo ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna kaahi degdeg inuu u taajiro shantaa sane ee loo doortay uu daaro dhaadheer dhisto oo dabaqyo luu iibsho dirhamkiiyo inuu doolarka iyo dahabka meelaysto dacallada inuu buuxsado uu raacday danihiisa galbeed inuu u diro hay-adaha deeqda bixinaya barigana dagaal lagu furo oo horumar loo diido ina biixi dambaa ugu jirta oo waashax uu degaye haddaan maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu muuse uun daba socdaa waa damiinnimo ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna kaa dabku shiday dalluntu quday iyo dugobadu saaray dabinada la xidhay iyo xarkaha guudka laga daahay dilka ciil afweyn iyo sanaag dhiigga lagu daarshay dameenaanta bari iyo galbeed wuxuu la doonayo shaxda muuse digay waa mid aan cidi dareemayne intuu dilay intuu daad la tegay amase duufaanku inta duurka joogta iyo shacbiga dibadda loo saaray dumarkii iyo caruuraha qaxay iyo ubadka diifaysan daldaalyada shacbiga haysata iyo daawal idooda aqallada la diday iyo guryaha ayda lagu daarshay duur joogta iyo xoolaha daaqi kari waayey dibjiryada waraabuhu ku cunay ayda dacalkeeda daayarta iyo caruuraha qoryaha diiradda la qaatay dugsiyada la xidhay iyo ilmaha diinta laga saaray dadka qoloba qolo lagu diray ee dowladdu hubaysay ina biixi dambaa ugu jirta oo waasha xuudegaye haddaan maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu muuse uun daba socdaa waa damiinnimo ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna kaa shirkadaha dalkeennii gurtay ee dahabka buubaaya dilaaliinta iyo tuugada inagu soo duulay sabreyn dabaashiyo waxaa doonya soconaya diyaaradaha hehaabaya ee ina dul haadaaya dariilka iyo cagafcagafyada buurta duminaya ee degaya xeebaha waxay doonayaan dhagaxe dalka waxaa ka jira iyo dulmiga lagu samaynayo qof quloo dareemiyo markuu ruux damqado waayey aad diidi weydeen wixii idinku deelqaafa dulqaad badani waa tuulahaa waa duqoonnimoe damaaciga galbeed iyo bariga lagu dul noolaaday dalka dumay distoorkuu jabshay iyo dowladda xumaatay ina biixi dambaa ugu jirta oo waashaxuu degaye haddaan maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu muuse uun daba socdaa waa damiinnimoe ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna kaahin abwaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa si adag uga horyimay hadal dhowaan ka soo yeedhay safiirka waddanka jabuuti u fadhiya somalilan marka hore faysal cali waraabe anagu waxaan u aragnaa inuu yahay astaan qaranka somalilan uu leeyahay baanu u naqaanay waana ninka keliya qadiyadda somalilan difaaca ee u difaaca weliba si niyad iyo magaranaysaay ku dheehan tahay iyo wadannimo marka cid kasta oo arrimaha noocaasana had iyo goor waxaad moodaa meelaha kale marka laga hadlayo caalamka kale ama madaxda somalilan meelaha kale ka hadlayso waxaad moodaa inaanay sida jabuuti ay uga hadlaan oo kale haddii madaxweynaha ismaaciil cumar diile lasoo qaado
waba laysla ogsinayaa meesha la dhaarbiisay marka arintaas horta anigu waa arin aan la yaabay waxaan kala oo qaba anigu horta markii hore Ismaaciil Cumar geeli inuu yahay cadawga Soomaaliland taariikh aad u dheer buu Soomaaliland la dagaalamay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo jirtaankeeda waana ogtiinu Soomaaliya ayuu dad u shaqeeyaayo ugu adiga ciidamadiisa geeyo ay ku dhamaanayaan argeysoo 200 km u jirtana ma soo boqo marka waxaan leenahay qarannimada Soomaaliland iyo xidhitinimada waa in la kala saaro siyaasadda marka laga hadlayo iyo xidhitinimada waa in la kala saaro waa ogtiin inuu dadka berbera markii maalgashiga ay ku sameeyeen Imaaraadku Ismaaciil Cumar geeli wuxuu sameeyay dowlad loo wada socon inta goor ee uu Muqdisho ka degay uu u tagay in uu Soomaaliland ku weeraro tiram laha marka maalin walba intaas waxaad moodaa madaxdi Soomaaliland ay shil gurato noqotay oo meel walba hadal laga shubayo mar laale marka Ismaaciil soo qaado maxaa Soomaaliya wax looga sheegay hadii Soomaa qadiyadeenu baa hadii ay ku xiran tahay inaan kaasina waxa uu ahaa Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kuchare oo ka hadlayay xaaladda haatan taagan Soomaaliland Shuaib Xasan Telefishanka Sahan magaalada Burco